New York Times ayaa waxay ku macneysay sababta rasmiga ah ee madaxweyne Farmaajo u diiday inuu sii haysto dhalashada Mareykanka inay salka ku hayso Baritaana lagu bilaabay dhaqaalihiisa. Waaxda dakhli ururinta ayaa awood u leh inay baarto lacagaha iyo dhaqaalaha muwaadin walba oo Mareykan ah marka lagu tuhmo qaladaad meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Markii Farmaajo uu iska dhiibay baasaboorka Mareykanka, waxaa jiray baaritaan ay waaxda dakhli ururinta Mareykanka IRS ku haysay maaliyaddiisa, sida ay sheegeen saddex sarkaal oo reer galbeed ah oo arrintan xogogaal u ah, kuwaas oo codsaday inaan la magacaabin, ayaa lagu yiri warbixinta New York Times. Sidaas awgeed, Farmaajo waxa uga tanaasulay dhalashadiisa Mareykanka si uu uga baxsado baaritaanka IRS, ayuu wargeyska sii raaciyay qoraalkiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 1 August 2019 ka tanaasulay muwaadinimadiisa Mareykanka isagoo aan shaacin wax sabab ah. Wargeyska New York Times ayaa sidoo kale qoray in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haysto dhalashada dalka Kanada maadaama uu muddo dalkaasi ku noolaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, ayaa la toosan yahay inuu la haysto dhalashada Kanada, waxaana haatan saaran cadaadis xoog leh oo uga imaanaya gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Jariirada afka dheer ee kasoo baxday dalka Mareykanka ee New York Times ayaa daabacday warbixin dheer oo ay uga faalowtay xaaladda Soomaaliya iyo shakhsiyadda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qormada ayaa waxaa ciwaan looga dhigay mas-uul ka yimid Buffalo oo Soomaaliya ku jiidaya qarka. Buffalo oo ah magaalada labaad ee ugu weyn ismaamulka New York ee dalka Mareykanka ayaa ah goobtii uu dalkaasi kaga noolaa Farmaajo ka hor inta uusan 4 sano ka hor dib ugu soo laaban Soomaaliya noqona madaxweyne. Jariirada ayaa sheegtay muddadii uu ku noolaa madaxweyne Farmaajo magaalada Buffalo in uu diiday inuu iska casilo jago oo ka hayay urur ay ku mideysan tahay jaaliyadda, arrintaasi darteedna uu kala jabay. Qoraalka ayaa lagu sheegay muddadii uu sharciyadda u haystay Farmaajo xilka madaxweynaha ee dowladda Soomaaliya inuu ku hogaamiyay dalka siyaasad cakiran oo qabyaalad ku dhisan. Qadiyadan ayaa soo ifbaxaysa iyadoo Soomaaliya ay wajahayso qalalaasa doorasho, isla markaana maamulka waqtigiisa uu ka dhacay Farmaajo uu wajahayo hanjabaadyo ku saabsan cunuqabateyn haddii doorasho qaban waayo. Farmaajo waxa uu tegay Mareykanka sanadkii 1985 isagoo ah diblomaasi yar oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya maadaama dalka uu colaad galay. Wuxuu go'aansaday in halkaasi uu sii joogo. Warar ayaa sheegay in marka hore uu margagelyo siyaasadeed ka dalbaday Kanada, halkaasoo ay ku noolaayeen hooyadiis iyo walaalihiis, markii dambena uu qaatay baasboor dalkaasi. Hase ahaatee, horaantii 1989-meeyadii, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilligaas aqal galay ama guursaday, wuxuu dib ugu noqday Mareykanka, halkaas ugu dambeyn qoyskiisa ay degeen si gaar ah Grand Island oo kaabiga ku haysa Buffalo iyo Niagara Falls. Taariikhda ayuu ka bartay jaamacadda Buffalo, kadib muwaadin Mareykan ayuu noqday. Wuxuu jamhuuriga musharaxa ugu noqday doorashooyinkii gobolada sanadkii 2002, wuxuuna shaqo ka helay waaxda gaadiidka ee gobolka New York. Mareykanka oo ka mid ah deeqbixiyaasha ugu waaweyn Soomaaliya ayaa dalka Soomaaliya oo kasoo kobanaya colaadda, wuxuu ka caawiyaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish, xoojinta nidaamka federaalka, mashaariicda horumarinta, kobcinta nidaamka dowladnimada iyo soo celinta xasiloonida dalka.